anigu magacayga waxaa la yihahdaa bashiir faarax buraale wuxuu ku imaaday gabayga waa gabay soomaaliya ku saabsan sidan ahaan jirnay waxaan ahayn dowlad cadiin maarata weyn oo adduunka laga yaqaano caalamka laga yaqaano 13 wiil baa waxay dhalisay gumaysigii markuu na qabsaday oo soomaaliya uu maaratay salka dhigtay 13 wiil baa ka baraarugtay waa 13 wiil arbay waxay qabsadeen xusbiliya s y l bay waxay ku dhaliyeen guushii soomaaliya oo xornimadii soomaaliya ay ku keeneen marka annagoo 13 wiil ay sidaas samaystay aan maanta 30 sano qaxootinahay maxaa keenay marka waa arrin lagu baraarugo oo maarata dhibkeeda leh todobaadka xorriyadda ma jiraan waxaad ka tiri weliba arrimahaas iyo soomaalinimada iyo way jirtaa waxaa ka mid ah gabay aan ugu magac daray 60-kii waa markaan xornimada qaadanay Israel waxay loolan dheer libin ku raadshaanba gumaysigu wuxuu liida oo lowga ku hayaaba inay libin haleelaan wuxuu labka geliyaaba wuxuu lugaha heekaga xidho xadhiga laadlaadso ama jeel kulaasimo intuu looga u adkayo loogiyo wuxuu adhi cuniyo looda hilibkeeda wuxuu dahabka luulka gurto nabad kuna lo'do ama uu diyaarada laliyo luriya xoog sheegto ama liidharnimo sheegta iyo dowlad labac weyn leh mahmah aan lubayn baa jirto lox ku daabacaane lihi buu libax kaga tagaa neef u loogsadaye lihi buu libax kaga tagaa neef u loogsadaye dhalinyaro lagu wadaa hoole xashada diiday kitaabkana laqmayso qur-aan laabta oga buuxo oo laluushka diidiyo inuu lacag ku hongeeyo lihinnima rag sheegani hayoon kala aflaaqaynin lihinkooda goortu arkee loodin kari waayay isticmaarsigii wuluga ay laadarka ahaayeen asagoo lugaha jiidiyo ay laabtu ololayso oo damuculaad kaga dhaco libiqsigii dayay cara adan lahayn ciiddu way ku lid noqotaaye ladimaysa jiifkiiya hurdada maalin iyo layle anoon gabayga laynkiisa dheer horay u sii laacin laxinkana ka dhowro murtida horay u liidaynin laxaadiyo itaal badan hadday tuhunta laabtaada oo qayrka inaad layl yatiyo lahansha doonayso luqmadadan lahayn iyo haddaad qaarad kala lacdo gardarradu ma liibaanta oo way ku lumisaayeen gardarradu ma liibaanta oo way ku lumisaaye London iyo Romaba markay guuldarradu leeftay hadafkoodii goortuu lumee laydha koor u raacay ee kibirkii xuudiya laqee nibiri laab weyle gumaysigii la yaab baa ku dhacay laacibka ahaaye lixda saaxiibnima markuu layla dhaxa joogo lixdankii xornimadan heliyo laydhi naxariisto